السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkan waxaan ka soo salaamayaa shicibkayga reer Jubuutan, salaamayaa waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelan salaamayaa. halkan maanta waxaan u soo fadhiistay inaan kala hadlo war wax yar ma kuu sheegaa. waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Daaf. Daafow, wax yar ma kuu sheegaa. horta magacaagani adigu halkii aad ka timid miyaad u sheegtay nabada yaryar iyo hablaha yaryar ee Belgika kula jooga iyo ciyaalkaaga iyo xaaskaaga? war annagu waxaanu ku garanaynaa dharaartii aad Soomaaliya ka timiday, dharaartii adigiyo madax yar oo raanla leh Jabuuti lagu keenay iyaan garanaynaa. aqalkii yaraa islaantii ayni siisay dadaa baan garanaynaa. waxaan garanaynaa aabbahaagii Allaah yarxama raaximiin maskaradda hilibka ku qarayaan garanaynaa. hooyada halkii ay lixooxi ku dubaysaan garanaynaa. Ismaaciil Cumar baa tiri waa Itoobiyaan. Ismaaciil Cumar waa Itoobiyaan maaha. Ismaaciil Cumar waa nin reer Jabuutiya oo taariikh leh. weji adiguse taariikhdaadu miyaad weli uga sheekaysa? weli ma u sheegtay ciyaalkan hareeraha iska dhigtay iyo qabyaaladaad ilaa iyo dharaartii biro de recruitment aad la soo kacdeed madaxa kacday ee iskoolkii la oran ka aflaxday baadiyihiiba lagugu dayn lahaa Soomaaliyeed ka timiday? waxaasoo dhanba waxaa noogu wacan wixii maxay ahayd magaalada ku keenaa noogu wacan waryaahe ilaa dharaartii biro de recruitment ee qabyaalada lagaaga kaxeeyey eed naasiyonga tagtay ee Allah yarxamaad ku biirtay maxay haydeen maxamed jaamic ilaa beertigiisi waar weli aad u faatixaynayo ole Allah u naxariisto amba maanta nu xusayna eelaabe aad ole weli ma lagu arkay xusbigii aad xoogga ku qaadatay ee anaan reer faara xoole aad tidhi ee 10 magacaad ka bedishay Ismaaciil Cumar beertigi halkii uu dharaartii u yimid ugu yimid gobolnimada la qaatay sidii buu magacii u sitaa sidii buu sharafti iyo karaamadii u sitaa adiguse xoog xoog baartigaad ku qaadatay eed caruur aan taariikhda Jabuuti waxba ka garanayn Beljiga aad uga sheekeynaysa waar weli aad u aadoo qof sharaf leh ambarni sharaf leh ku garab jooga weli ma la arkay. Ismaaciil Cumar waddan buu xukuma adiguse baartigii madhaleyska ahaa uu de kaaga sheegay ninkii jurnaaliiska ahaa ee halkan ka hadlayay ee ma aqaana magiciisa RTN ta la yiraahdo waa kii kuu sheegay ee halkaa laga sheegayay ummadda Ilaahay wada daawanaysay adiguse baartigaad xoog xoogga ku qaadatay eed caruurta iyo hablaha yaryar ee wax alliya waxay macnaha ay ku fadhiyaan jirin aad hareeraha iska dhigteed beenta ku guraysid weli miyaad rano sheegta? annaka kugu sheegayna magacaagiin annaka maanta shicibka reer Jabuuti halkan uga sheegayna dharaartii Jabuuti timiday ciyaalka reer daardheere Filip bay ku bixiyeen. Filip baa lagu odhanaya dharaartii Soomaaliya lagaa keenay ee iskoolka looraa tagtay kolka adigu taariikhdaada dib ugu noqo. Ismaaciil Cumar taariikhdiisa waa la garanayaa, ta'aabihii waa la garanayaa, waraaqaladii riiraash rayaalaha ku yaala kartekaad. Waryaa Cumar Geelle wuxuu ahaa oday reer Jabuutiya, Geelle Betelna taariikhdiisu waxaa tagtaa George Pompidou tagde waa doktorkow doktorka ay reer Jabuuti u faa'iideeyeen. haddaad ilaan baadiyihii Soomaaliya joogi lahaa Faransiiska kumaad hadasheen wax yar ma kuu sheegaa. George Pompidou tag oo soo ay Geelle Betel taariikhdiisi ninkii gaalada usha u dhiibayay buu ahaa ee ka ishiishayay inay gaaladu taabato Ismaaciil Cumar aawowgii kolkaa kaa Itoobiyaan kuma sheegi kartid aabihii cooperan fonctionnaire de l'etat français yuu ahaa chemin d'affaires Itoobiyaan français buu aabihii u shaqaynayay hooyadii halkii ay ku dhalatay adiguse baadiyaad ku dhalatay baadiye iyaa lagaa keeno Soomaaliya lagaa keenay u sheeg weli maad u sheegtay taariikhdaada halkii aad ka timiday iyo dharaartii iskoolka lagu geeyey yaa war maad u sheegtay shicibka kula jooga iyo ciyaaladaad indhaha ka tuuraysa maad u sheegtay iyo beenta iyo barobaagoyada dadka ugu waramaysid gaalada Beljiga joogta de soo kaasma soo ka gaaladaad beenta ku guraysid habeen iyo dharaar iyo Jabuuta wax lagu dilay iyo Jabuuta sida la yiri iyo Jabuuta waar gaalka anaku waa anaki iska kicinay ninka jurnaliistkina uu kuu sheegay oo halkan aanu ka dhagaysanaa haddaan shicibka reer Jabuuti nahay gaalna waxba nagama qaadayo ulbaan iskaga kicinay gaalka gaalka adaa ka sadaqaysta gaalka adaana shaqo tagin adaana shaqo tagin noloshaada oo cayr qaata rigaard dowski tiye halkaa taaganta hoos isku eeg intaad Ismaaciil Cumar ku mashquulsan tahay waa doktorkow ilaa iyo biro de recruitment qabyaalada taqaantii qabyaaladu tu imanka amaah dadkani kuma garanayaan caruurtani dhagaha ka uskagayn annaka u sheegayna ciddaa tahay
biro de recruitment iyo qabyaalad lagaaga eriyay ee etabajorki iyo qabyaalad lagaaga eriyay nasiyonga tagtay waad socoto jurnaalki ciilaabaad qaadatay xuq xuq bad xamirayta kaga qaadato tira anay reer faarax war xishooyo meel fariiso qabyaalada anaka u sheegay inay qabyaalaysata tahay oo qabyaaladaadii aad shoomeer ku tahay 30 sanadood halka ku fadhidid caruurta yaryar ee caruurtaada lamida ee caruurtaada ka yaryar ee reeraha iska dhigtay weli laguma arkin adigiyo nin weyn amba nin wasiira amba adoo dhex fadhiya ee caruur yaryar oo caruurtaada laaleeg bad reeraha iska dhigta iyo reer qoomalood iyo afar islaamood oo depressive kuwaasina dhaqtarro u baahan yihiin jabuuti cid wax ka qaadaysa baranbarooyinku jabuuti waxba kama qaadayaan beertiigaaga waalan ee medhaleyska ana haraa laguugu sheegay meelu tegi iyo caruur ee dhaga ka uskagaysa reer jabuuti way soo jeedaan wax alliya waxad qabyaalad ku qaadi askari yar baa lagu dhiibood qabyaalad ku kalkaxaysa ummadii oo layska kaa eriyey waqtigaasaa taqaanta tiibaad la cararta waryaa war meel fadhiisa ismaaciil cumar wuxuu yahay waa la yaqaanaa 40 islaamood iyo 40 ciyaala suuq ee wada picpoleer xicofren kineenada qaadanaya ee wada waalwaalana wax yarhan u sheego waxaad samaysiin bal waxaaba joogtiin bade waxaasoo kale lagu yaqaan jabuuti anaku waxaanaba garanaynaa tareetumo ogeygey idinku sii waxaaba joogtiin dhukii waxa lagu daweynayaa joogtiin anaku quraan umaan ni saari lahayn oo inton ama maqaamka sheekh muuse ni geynu man quraan ni saari lahayn amba waxaan ini geey lahayn oo Cabdiqaadir Jiilaani oo naga waashay oo dhan lahayn inuu ku deedhu kiriina la isku garaabo joogtiina kiriinada isku guro oo seexda meel fariista dumaro barambaro barambaro you know waxba ma qaadaysiin waxa li waxa qaadaysiin Ismaaciil baa halkan ka wareegay Ismaaciil baa la dili gaaray tii kale waa laydna maxay tiri waa xicofren waxa gaalada tiraahdo big pole ay aqbal qof baad qotiin Ismaaciil wadankiisii buu joogaa shicibkiisa jecel oo umadiisa jecel daahirna taban goor qabyaalad leeyste waa medhaleys beertiigiisu wax alliya wixii nii soo sido dhalinyaray haba yaraatay ee ma jirto waa qarandumis qarandumis la jabuuti danka male shicibkeegu danka male annaku danka malihin dhagaha si fiican u fura annaku soomaaliyaan aragnay yaman baan aragnay itoobiyaan arkaynaa wadanka iyaga nabada iyo raaxada iyo harka ee gaaladu kulka yimaadiin la oranayo dhulkiina dibadda la seexanayo maxay tahay oo cid cid ma disho taasaan ku noolnahay nabad baan ku noolnahay Ismaaciil nabad nabad Ismaaciil nabadoon baa la yiraahdaa madaxweynaha iyagu waa Ismaaciil nabadoon adaa dhabar leh dhaamiya haw daafow daaf goormaad la baxday annaku filib iyay ku saareen reer jabuuti waageed magaadiyaha ka timid ee Soomaaliya ka timid filib baa lagu oranayaa iskoolka looraad bilaakada ku tagays nin kastiba taariikh buu leeyahay waa abaha miskirada Allaah yarahmo ku qaliyay hilibka miskiradii aan dhaqoys ee hooyadan xuxa ku dubays hooyadii Ismaaciil Cumar iyo aabihi raaxo ku soo koray raaxo iyo ku soo koray Ismaaciil Cumar iyo subag iyo muqbad iyo moofo adigu se silicbaad ku soo korto dadka eenka ku soo koro oo dhani sont comme toi vous étiez élevé à la haine en ba dadka u haysa xisho kolkaayo meel fariiso anaka caruurtayada dhagaha ka uskageen ciyaalka iyaga Belgiga joogay reer Jabuutowna waa baxsada baxsado ka baxsada ninka siyaasadiisu waa medhaleys oo waa ka halka uu ninka yari ma aqaan cid uu yahay waxaas ma ka aragnay hooyoy baxsadaan iniga yiri inanka yare journalistke Khadir Abdi Suuga waa ka inii sheegay ee yiri siyaasadaasi waa medhaleys annaku hadaan shicibki reer Jabuuti nahayna waan aragnay inay siyaasadiisu ilaa iyo biro de recruitment lagaga eriyay qabyaalad oo kaga eriyay maxay haydeen baartigi maalin qorakii oo oday ceelaabe Allaah yarhamar raaximiin maanta waan xusaynaa amba mawlid baan u saarayna kiyo la ilaahay oo naxariistay wali lama arkin kolka waxaan iniga lahayn shicibka reer Jabuuti dhagihiina fura maanta wuxuu la soo baxay baryahan inuu kulbadaaqad soo fadhiisto isagiyo afartii exico framba picpoleradi buzet am picpoler mel fariso kolkaas anaku hadaan anaku shicibki reer Jabuuti inay nignimo dhageysano cidin dhageysana ma jirto adiga barbarooyinkaagu mootooga iskala bilaashaaga geelay inigu soo sawiray meesh iska fursanaada anaku dad haraw socdaanahay dad haraw dhaqaaqaanahay Jabuuti ani hay switch ani hays Jabuuti Jabuuti ha noolaato shicibkeegu ha noolaadaan madaxweynaha iyagu ha noolaado
maxay haydeen marwada koowaad ha noolaato, wasiirada iyadu ha noolaadaan, waddan qaran aan nahay, qaran domisitaal uma hayno, iyo bad plas bovu mootooda bilaashaaga gaalaynagu soo sawiray iska korsanaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.